فاس مونت وان قادناي كسو هادل تاغرياشيدا ايا لوقا ايغو سو دحاي اد بادو ما سنتين هورتا ان مونت هورت وان قادناي 6 مليون ايانا جلسي كلا هشينه اوفيشال او كلي ايا دمان حديغان وا داير وقتي اوغو فيقنيد ان لاعب لوغو شقيسن كرو ايو جوغا نينكان ميد كلانا نينكان لبا اوبشن ايان اوسو قادناي mid wa ataatikada ten hag ayuu ku ciyaaraa taaso ah waa xidig raacsho badan dadaal badan kuuna dalinay kuuna dhigaayo boosas badanna ka ciyaari kara mid labaadna hadal heenta laga keenay ayaa ah manchester uma baahneen ninkan horta united ninkan way u baahneen mid kale manchester koobab badan ayay ka qayb galeysa seasonkan fa cup league cup horyaalkii ayaa la dagaalanka ku galeysa sidoo kale champions league ayay ka ciyaareysa bruno i arxson oo kaliya la isku ma haleen karo waa inaan helnaa bedelo maanta berina aan fici kara markii tartamadaas aan ka qayb galeyno marka ten hag waa uu ka sii gaashaantay midas taas waa taa mid kale ninkan rabitaankiisa ayna waa lagu keenay old trafford taasoo ah in riyadiisa ee ahayd inuu Old Trafford ee Manchester mar un uu ciyaaro marka horta waa taa mid kale taageerayaasha Chelsea la yaabanahay oo maanta dhahayaan nin damiina niisine shale markoo buluug xirnaa laacib oo ahaa markoo oo gaduudka xirtana damiino noqday midaas ma iga daadicinaya hada taageeray Chelsea tahay no iga ma daadicin kartid midaas ma iga daadicin kartid nin ciilana warkaas ku hadla Chelsea waa lagu kala yaacay wax ku haray Chelsea male ma faanteen mid kalena ana ninkan Monte nasiib waan ayaan ku leeyahay Monte erada guusha inaad noo noqoto rajeynayna mid kale hadal heenta dhalisa waxay tahay David De Gea maanta oo jimca ah ayuu heshiiskiisa ku ekaa oo United la jiray oo kula jiray ninkan United wax heshiis ah uma soo bandhigin mid kale United ma rabto ilaa ay gool haye ay ka hesho ninkan inay heshiiska saxiixdan heshiis hadoo saxiixayna lacagaha oo qaqaato Old Trafford waa inuu dhimaa ayaa la leeyahay mid kale Rio Ferdinand ayaa arintan soo galay ayaana ka hadlay wuxuuna sheegay United ninkan digay in aysan wiji gabax aysan ku ridin ninkan Manchester United dib iyo dheef waa uu la soo qaybsaday marka abaalkiisa yaa laga dhigin hal bacaad lagu la soo leeyahay hala sharfo heshiis hala siiyo marka waa arki doonaa.